shirkan maanta uu ku qabtay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya xafiiskiisa ayaa waxa uu hadlay qodob badan oo ku saabsan socdaal dhawaan uu ku tagay dalka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qodob uu dul istaagay heshiiska ay wada galeen dawladda Turkiga, isagoona sheegay in dawladda Turkiga iyo dawladda Soomaaliya ay sameeyeen laba gudi oo kor u qaada xidhiidhka ganacsi ee ka dhaxaya labada dal. Isagoo sheegay ra'iisul wasaaraha ku xigeenku in la dhoofinayo khudaarta ka baxda Soomaaliya oo loo dhoofinayo dalka Turkiga iyo sidoo kale kaluunka oo ay Soomaaliya qani ku tahay. Waa kan ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed oo arrimahaasi ka hadlaya. Haddii kula wadaagno shirki muhiimka ahaa aanu tagnay dalka Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga dhaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga labada, shirka oo guulo waaweyn aan la wadaagno barwaynta saxaafadda ummadda Soomaaliyeed ee la wadaagno ay ka soo hoydeen, waxa uu saldhigu ahaa fulinta iyo hirgelinta siyaasadihii lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu gudoominayay Dirshid. Waxay ka hadleen oo nafaqureen dhinac walba waxyaabaha aynu iska kaashanayno dalka Turkiga oo dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu qaybo waaweyn oo ka mid ah ayaa ahayd biyaha, tamarta, ganacsiga iyo warshadaha. Waxaanu kala seexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha oo ay gudida dhaqaalaha qaybaha ka kooban tahay dalka, wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale ee waaweyn. Waxaanu halkaa ku kala seexanay saddex heshiis oo ka koobaya uu yahay ama is-afgarad. Heshiiska ama is-afgaradka aasaaska gudida iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. محمد عبد الرحمن محمد فرادره حرمت من الحكومه الصوماليه الشوق